munaasabad dadah furka diwaangelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka mudug ee Puntland waxaa ka qayb galay madaxda ugu sarreysa guddiga ku meelgaarka ee doorashooyinka Puntland wasiir xilibaano iyo masuuliyiinta maamulka gobolka mudug ee degmada Galkacyo iyo siyaasiin reer Puntland gudoomiyaha degmada Galkacyo Xasan Maxamed Jaamac Jidka iyo gudoomiyaha gobolka mudug Faisal Sheikh Cali ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabada dadah furka maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah waxaan weeyay 28ka bisha labaad bisha labaad ee sanadka 2023ka waxaanu daah furaneynaa isdiiwaangelinta doorashooyinka Puntland qaybti gobolka mudug ayaanu daah furaneynaa saaka waxaan rabaa inaan iraahdo soo dhawaada gudiga doorashooyinka ku meel gaarka ah ee Puntland Tibek oo masuuliyiinta halkaan ay fadhiyaan wasiirada wasiir ku xigeenada xildhibaanada iyo dhamaan masuuliyiinta saaxiibyaal ku soo dhawaada Galkacyo nabada ku soo dhawaada daahfurkii isdiiwaangelinta doorashooyinka Puntland gaar ahaan degmada Galkacyo kulmay ma jiraan sidaa waxaan rajaynayaa gudiga doorashooyinku inay arkeen xubnaha kale ee dawladduna ay arkeen waxa kale oo farxad ii ah dhammaan urur siyaasadeedyada ee dawladda Puntland ka jira dhan inay goobtan ku sugan yihiin taasina waxay muujinaysaa in tartan si cad oo furan loo tartamayo gudoomiyaha guddiga ku meel gaarka ee doorashooyinka Puntland Cabdirsaaq Axmed Saciid ayaa isla ka hadlay diiwaangelintan isagoona soo qaatay muhiimadda diiwaangelinta iyo faa'iidooyinka ugu jira qaybaha bulshada reer Puntland waxa horay u soo qabsoomay 17 degmo oo wajigi koowaad oo 3 gobol ah iyo 9 degmo oo wajigi labaad ah oo tii ugu dambeysay hadda gabagaba tahay wajiga labaad hal degmo oo garow waa noogu dhiman oo iyadana bilaabmaysa maalmahanba wajigi saddexaad oo 7 degmo ayaan maanta daah furaynaa taasoo tirada ka dhigaysa ilaa 33 degmo inay gaarayso halka degmo dhiman marka lagu daro waa 34 guud ahaan 37 degmo ee aan shaacinay horay u shaacinay 3 degmo waxaa jira oo dunuufo gaar ah oo arrimaha sool ku saabsan ay ku xeeran yihiin ilaa iyo haddana aan si waafaqsan xeerarka diiwaangelinta iyo doorashooyinka oo ah meeshii markaa dunuuf gaari ka jirto in xilligii dunuuftaasi ay ka baxdo shaqada laga qabto aan ilaa iyo hadda aan ka saaray wajiga labaad in shaqada laga qabto waxaan rajaynaynaa uguna baaqaynaa guud ahaan dadka reer mudug ama gobolka mudug inay isdiiwaan geliyaan 119 kooxood tababaran facilitygoodu u dhammaystiran yahay ayaa ka hawlgalaya 7 degmo munaasabadan oo intay socotay ay ka hadleen siyaasiyiin magac ku leh Puntland isla markaana qaarkood ay ka mid ahaayeen aasaasayaashii dowlad goboleedka Puntland oo ay ka mid ahayd siyaasiyada Aasho Geela Diriye oo iyadu ku dheeraatay ka hadalka ahamiyadda ay bulshada u leedahay doorashooyinkan iyo sidoo kale dadaalkii loo galay dhismaha Puntland iyo heerarka kala duwanaa ee la soo maray ayaa waxaa gunaanadkii ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha dowladda hoose iyo dimuqraadiyeynta Puntland Cabdi Faarax Saciid Juxa dooranay waa geedadaygii waxaan kuu gadaal dhigay waa geedadaygii oo adigaan galgalanayn gobolkan adkaysiga leh ku dhaca leh dhiirashada leh waxaan ugu talagalay inuu soo xiro barnaamijka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee isdiiwaangelintooda geela hasha madida ayaa loogu dhameysiyaa haruubka iyada loogu talagalay inay buuxiso marka mudug waxaa loogu talagalay inay haruubka dimuqraadiyadeed ee Puntland ay buuxiso loogu talagalay waa gobol aan kalsooni gaar ah ku qabno Cabdirisaaq Maxamed Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliya Galkacyo